السلام عليكم كسو دوادة سهل سوفتوير وحان نغلا سو حريري كرتان سهل سوفتوير.com تحانهان وحان كوبران دونا براش هذا علمي غن نتوكنك أنو كو تخاتو اوغو ايجي دونا CCNA أما سيسكو Certified Network Associate أنيغو انشينير أبيضة ايا إن لسو عسين دونا كان ميدا حول وديانا دا سهل سوفتوير هدابا قيبتا محن كو أركي دورنا IP Addressing أما نوعا IP يدا لو قليو كمبيوتر هذا سا أكتهين لابن نوع أما لابن نوع يعني IP يؤه ولي هاي أما لابا حرير لابا واحبا لغلاسو حرير كرا كمبيوتر كأمركا مند وماك أدريس هو تاني دي شاقي واو كل سيني هاي نيك أيو كل سيني هاي مدنا و IP يؤد كشاني سيدو عادي جاه ونتو قيرو تردو هاي فهمان وحسو قدران واي هاي marka kan marka la saasi marka uu kala shaqeeyaan marka waxaan baranaynaa IP gaan caadiga ah waxa ma qashaa badana inta network ka joogtada ama meel lamida IP gaad waa meeqo IP gaad aan soo bin gareeyo IP gaad ma shaqeynaya waa network layer layer 3 baa la jooga sawta IP hadaan ma qashid iyo ka shaqeyntiisa waa layer 3 ma aha layer 2 iyo isugu jin waa yahay marka IP ga laba nooc baa jira oo nooc la yiraahdo IP protocol version 4 iyo IP protocol version 6 IP protocol version 4 waa kii hadda kor ee la isticmaalo badanaa wali waa la isticmaalaa 32 waa 32 bit marka kana ilaa hadda ayaa la isticmaalaa oo dib u soo galay qadka oo waa kan cusub oo la isticmaalo waa ayaa kana dhamaaday oo dadkii baa ka tirabtay marka sida darteed kan ayaa loo soo gudbay kan ilaa 4 billion oo qaada oo hosti ilaa 4 billion laakiin dadku waa ka tirabdeen afar bilyan saadraadeed waxa laga yaabaa halkii guri waa goor wax laga yaabaa network wax isticmaalayna yaraayeen laakiin hadda marka fiirisid qofku mobile bu haysta halka halkii qof waxa fada jooga ko mobile bu haysta oo raba network inuu la xariiro wuxuu kala haysta maxaa la yiraahdaa computer bu haysta desktop waxa laga yaabaa hadana inuu laptop haysto waxa laga yaabaa inuu camera kala haysto oo midan public ka la socota ama IP ka IP camera u haysto waxa laga yaabaa inuu taleefoonada ku IP da ku shaqeeyo haysto yaani only one person baa wax laga yaabaa inuu 10 IP isticmaalayo taas marka waxa keenaysa qofkii sidoo kale hadana marka shirkadii aado xafiis buu leeyahay meel uu faristo intii oo kale IP ka isticmaalayo iyo waxyaabo kale tiro marka taas waxa keentay in IP yadii ay yaraadaan version 4 ka waafay tibidina ka yaraadaan IP version 6 ku waa waxa weeye aad ay uga tir badan yahay 4 bilyan waa tir aad u tir badan trillions dhaafta oo si dhaafay trillions ma aha wax la dhameyn kara xitaa hadii qof kasta konton u qaato boqol boqol milyan milyan xitaa hadii loo qaato wax la dhameyn kara ma iyo wax loo dhawaa karo waaye hadaba aanu review gareyno waxyaabo basic ku saabsan IP ga hadaba marka IP address waxa jiraa waa number identifier oo yaani wax inoo muujinaya marka kaasoo loo assign gareeyo machine kasta oo ku jira network yaani machine kasta ama device kasta oo network ku xiran ayaa loo assign gareeya yaani IP ku waa shay number ah oo yaani lagu identify gareynayo ama lagu qeexayo shay kasta machine kasta oo kamida network ku xiran machine maxaa noqon kara waxa noqon kara computer baa noqon kara waxa noqon kara router buu noqon kara wuxuu noqon karaa switch buu noqon karaa wuxuu noqon karaa yaani mobile waxyaabo la xariira ama mobile buu noqon karaa wuxuu noqon karaa firewall buu anything buu noqon karaa kun wax waxa jirta mashiinada ku la xariira wuxuu noqon karaa printer buu noqon karaa oo printeradu waxay leeyihiin IP iyaga oo gaar ah wuxuu noqon karaa server waxyaabo kala duwan ayuu noqon karaa waa hagaag hadaba halka markaan joogno marka location khaasa iyo device khaasa oo network kamida ayaa loo assign gareeyaa inta waan isla fahmay marka IP version 4 aan imaano iyo marka IP version 4 taariyasha kamida waa kuwan baye IP version 4 midna kan waa IP version 4 nooc kamida 10.12.12.10 marka kaasu hadda waa class A network weeye sala socodsiid IP version 6 ku asagu wuxuu isticmaalaa hexadecimal oo ma isticmaalay kaliya maxaa la yiraahdaa
sida IP version 4 kaliya oo ma shaqeeyo oo wuxuu isticmaalaa hexadecimal laakiin IP version 4 decimal bas buu isticmaalaa marka IP version 4 waxa loo kala qaybshay 4 octet ama 4 qaybood aan iraahdo oo marka 4 ta qaybood ayuu kala qaybsan yahay midalan waa 8 lambar oo sidaana 1 2 3 4 5 6 7 8 dibe marka hadana 8 iyo kale dibe hadana 8 iyo kale dibe hadana 8 iyo kale yaani meeqo waa 4 8aad weeye oo 0 iyo 1 noqonaya marka marba ma raaco noqonaysa mar 0 noqonaysa marka wada buuxo oo 1 yahay 4 8aad maxa weeye waa 2 5 5 meesha ugu dambeysa joogaa ba kariyad 2 255 هذا 255 مركا 255 هذا مقصود او بوحده او دمايسترن وحي كدغنت هاي ما ها لكن من برودكاست وي واي جاي تلالت أجل لكن ها ها هذا وحا كرتشان كلاس أو أقل بحو أي بي فرشن فور كل لكن أقو أدوكو حد استعمال كرتا صدح كميدا وحا استعمال كرتا كلاس A كلاس B يا كلاس C صدح لاسا استعمال كرتا كو أقل وحيا بكا لو تلقلي وحا استعمال كرنو ما هن وهذاك marka network ila hadii oo network is dhaxtaal ahaan lahaa waa hor naga buuxsami lahaa oo waxa imaan lahayd yani in ee computeradii waa wada buuxsami bu already laakiin subnetku waxyaabo inoo sameeyay waa maxay ee uu kala googoynaya network wuxuu ka dhigayaa ila meesha hadii kala hal network wuxuu ahaan lahayn computerada adduunka dhan markii hal network ku jiri lahayn subnetkaas dartiis ayaysan ugu jirin oo subnetku waa kala qaybiya oo midkaas network kasta wuxuu siiyaa marka midalan marka aan dhahno 255 network hada intaas waxa la rabaa network inuu inta iska mid ahaado networkaas marka isla xariirayo midalan tan kaas aan saar soo qaadanayna oo tan to alif to alif to alif tan hadii subnetkiisu yahay sida tan waa in tan kaas marna uu isbedelin meesha tan kaas haday laba noqoto maxa imaanaya waa network kale islama xariiri karaan 11 iyo 10 islama xariiri karaan ilaa hadii router isku soo sameeyo la soo fasaxo marka waxa fahmaysa halkan inuu subnetkaas shaqeynayo halka haday hadana 255 tahay inta 255 ka network aan iska mid ka noqota ka soo qaad halkan waxa haysanay network jiraado 10 halkan waxa ku haysanay 5 labada kale waxa haysanay 0 iyo 0 ka sala socota 255 baan sanaa waxa ka dhigantaa intaas network weeye network waa inuu isku mid noqdaa marka waa 10.5 intaas waa inay network kale network kasta wax kasta IP ka soo kumitirada asinis waa inuu inta ka bilowdo horta marka hore labada kale wax rabaa ka noqdo hadaan laakiin halka asinis ka dhigtid waxa ka baxday subnetki waa network kale kan marka lama xariiri karto network kan marka badanaa saa waa inay u kala faanta network geeda kala duwan marka network de yani waxa weeye yani intii isku net intii isku IP ah oo isku subnet ah ayaa isku waa network ah haddii laba subnet kala noqdaan waa laba network saas marka uu kala fahmaysa layer 3 baad ay bi uu ku shaqeeyo oo asay model ka markaan baranaynay waa taan soo sharaxnay in uu layer 3 yahay hadii wanaagsan marka IP addressing ka la socotid waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee discussion kasta ee TCP IP ga loo soo qaato okay qaabka marka iskeemihiisa qaabkee buu yahay okay laba qaab baa jirta marka ay u kala samaysan yihiin IP version 4 waa 32 bit weeye IP version 6 na waa 128 bit marka waxa xidhaad ku soo saartaa 2 power of 32 yani intaas oo 0 ama 1 marka 4 billion baa kaaga soo baxaysa 4 billion iyo shajab baa kaaga soo baxaya ayuu kan IP version 4 ku isticmaali karaa laakiin IP version 6 adigu bal xisaabsa bal maaska waa 2 power of 128 waxa ku soo baxa oo akis akisa
intaas oo yaani IP ba laga sameyn karaa ama network ama IP ba laga faa'iideysan karaa intaas oo IP ayaa laga faa'iideysan karaa ka 4 bilyan iyo xogaa kana intaas marka qaab ahaan taa tikriyeen marka ee ku yimaadeen mid kaano midan IP version 4 ku waa afar octet oo kiiba 8 yahay yaani 8 exactly octet ma yiraahdo laakiin waa 8 lagu daray 8 lagu daray 8 lagu daray 8 marka 32 taas ay kugu noqonaysaa 4 times 8 ee kana sidii oo kale waa 8 ee octet laakiin kiiba 16 yahayo de yaani waxaan isticmaalaynaa maxaa yiraahdaa waxa la yiraahdo hexadecimal hexadecimal baan isticmaalaynaa marka hexadecimal ayaan isticmaalaynaa oo qaab ahaan sidaas u kala yahay marka inta isku dhufatidna waxa ku soo baxaya 128 baa ku soo baxaysa aan aragno marka kala duwan ee ka jira ee network sida guud IP-yada kala duwan ee IP version 4-ada ee kala duwan ee jira marka waxaa jira shan class baa jira ee A B C D E marka shanta class ee tii kaliya aan aragno class kan wuxuu ka bilowdaa class A ee ever ever ilaa iyo 126 126 wixii ka sareeya 127 127 wax loo isticmaalaa loop 127 lama isticmaalo halka kan computerka marka arsiin uu network kaarkiis u shaqeynayo in kale hada midalan network ba ka istaagay marka waxa kala garan weeydii ma xariga ciladu ay gelisay mise waa computerka computerka kaarkiisa ama network interface kaarkiisa marka arsiin inaad check gareysid inuu shaqeynayo in kale waxa been garay kartaa 127 301 ba been garaynaysa directly marka automatically yani haduu ku been garay isma reply from 127 saa ku dhaho waa shaqeynaya laakiin haduu ku dhaho destination house ama request timeout yani ma shaqeynayo bay ka dhigantaa kaarkaadu 128 ilaa iyo 191 waa class B and 192 iyo wixii ka sareeyo 223 ah waa class C 224 ilaa iyo 229 waa class D 240 iyo wixii ka sareeyana waa class E marka shanta class B yihiin kan glasskan waxa la yiraahdaa slash 16 oo wuxuu isticmaalaa aan iraahdo slash 8 weeye kana waa slash 16 kana waa slash 24 marka qaab ahaan seebay yihiin waxay yihiin matalan slash 24 waan ku dhaho waxa weeye network slash kan ugu horeeya ka bilowna slash 8 waan ku dhaho network waa in zeradaas isku mid ka wada haadaa marka aan ku dhaho slash 16 labada god ee 8 iyo 8 ilaa godkan waxa ku jirta 8 jeefar moogtay zeradaas kaliya hadda ku jirta laakiin 8 zero ku jirta meeshaas kana waa 128 labadaas oo inay ka sinaadaan kala siin aan la dhaho waa 192 iyo zerada iyo zeradaas ay ka sinaadaan intaan kala banana network ku bedelmi kartaa isku bedeli kartaa marka in waxa muhiim ah inaad fahantid aan ku xiray adigu ma isticmaali kartaa lama isticmaalo een waxa isticmaala oo kaliya saddex kamida waxyaabaha kuwaas qayb waxa loo isticmaalaa waxa raadado een waxa loo isticmaalaa isla xariirka yani multicast qaab ahaan kuwa waa reserved oo dad gaar ah isticmaala iyo meelaha shirkadaha kuwa ayagu controller barnaamijkan oo reserved bay kan again kuwa waasi marka saddexdaas ayaa annagu isticmaali karnaa si soo duuduubo marka waa kana waxaan isticmaali karnaa class A oo slash 8 ah subnet kisoo slash 8 yani waxay ka dhigan tahay 255 dibic 0 dibic 0 dibic 0 yani waa slash 25 slash 8 way si kale oo loo dhahay yani 8 bit 255 kaas waxay ka dhigan tahay yani 8 koob waxay ka dhigan tahay slash aan iraahdo arkan kan iska tirtir 16 oo ah 255 kilo dheeri aan ku soo korortay halka 255 kilo dheeri aan ku soo korortay marka yacni ay ka dhigan tahay 172 iyo 16 kaas sala socotid 172 iyo 16 ba haysanaa marka 16 ka inta isma bedeli karta ka dhigan tahay laakiin kan waxa isticmaali karta ilaa iyo 31 ilaa iyo 31 waa isticmaali kartaa oo yacni ilaa halkaas u gaara 16 ilaa iyo 31 waa isticmaali kartaa 17 18 19 20 21 23 24 31 baa ku eegtaa laakiin marka saddex network saddexdaas labadaas god
وانا سلامتك نقضى كويس ونكسن 192.168 يكا كان واحد سلاش 24 معناها محي كاليان تاي هل وحا سوكر ارتاي كالي او 255 مركا واحد صدح 255 كان صدح 255 وي مركا واحد راه صدح داس انا اسكمت نقضان سي نتوك او سكلا حرتا لكن ادو وحا شوش هستا حلقا مر وان ناكريتيد مر 2 نتوك هلو نتوك 2 لله مر نتوك 3 لله مر 4 انا معناها انت ارتاك ليان كرتا حلقا كان بتسارتا وبدلي كرتا إلا توفى في بيك الجارس كان إلا توفى في بيك الجارس كان توقع أوتوماتيكلي إلا أنت أقوسي صعون كرا وهي هي أي بي أدريت إن أحد بقى محا أي بي أدريت سو وشقين يا جلاس إيجا كان أقوه رأي جلاس إيجا محاري هذا وأن توقي صدح ذاك كلنا وهوستيجي سلاش أيد ما مركز أبو هيسنا يعني هسي كل هذا عندنا هو 255 دبي زيرو دبي زيرو دبي زيرو دبي زيرو تكلم زيرو نتوقع إن كله ملك سعر النتوك already واحد فهم إذا إني 255 بحده تاعي و 255 بحده ثنا 255 كاو هوستي وزيرو وزيرو هوستي بيل أنا زيرا موجسة نتوك أنا وان باموجي ونتوك هو بحاو وان جلس مين مركب فهم إذا ولا ولاس إنه إسكميت كان غضال ربع جلس سي وصار تاي صدح لاس خارة نتوك موجي أنا صدح 255 ويه يهوستي جي marka saasi kaliye subnet code marka waa slash kan waa slash 24 and second code dhawaa 3255.0 kan waa slash 16 second marka loo dhaho waa 2255.0 marka qaab ahaan saasi u shaqeynaya hadaa marka aan been dareegi bal xadsan iyo bayto way marka waxa rana binary-ga ugu waa base-ka de computer-ka waxyaabaha lagu soo qaatay kamid tahay qaabka lagu bedelo waxa la yiraahdo binary-ga yaani decimal ina decimal u bedeli kartid sababtoo ah IP-ga sa fahmaysid wuxuu ku shaqeeyaa IP version 4 ku haddii decimal ahaan buu ku shaqeeyaa marka waxa la raa inaad wixii lambarkii aad u bedeli kartid binary marka binary marna decimal u bedeli kartid مر بين ريال رأينا وبدشيو دي مركارت إنا فهمت إنت زيرو إيو إنت وان ماشي كتيرته وإنا فهمي كرت إلام سال لسع إنه واتع إني شيء جاي 255 خاصة حوري جنت هاي سديد وان وبوحة بكاد جنت هاي سديد وان وبوحة مركا سديد داس مر وان مر نواز أدي زيرو ماشي أستاين وحكاد جنت هاي سديد زيرو وبوحة ده مركا واحد الربع أديك إن بردس بوحة aad isticmaali kartid hadba fahmi kartid mid marka wax ka tareysid mar marka mid wax ku dareysid inaa xisaabtami kartid baa la rabaa marka hadaba 211 hadaan u bedelno binary 2 hadaan ila xasuusiyo qaab fudud baa idin sheegaya een oo aad inoo fudud marka waxaan sameynaynaa san 211 ugu bedelno een waxa la yiraahdo een binary ama base 2 san u bedelno waxaan sameynaynaa waa u qaybinaynaa ee 211 ayaan halkan ka sameynaynaa raa 211 maalka ka sanayna raa 211 hadaan markaan halka ka sanno waxaan sameysanayna qaybban sameysanayna laba un qaybinayna maadaama base 2 soo wadno base 2 maadaama uu wadno laba un qaybinayna marka 211 laba loo qaybshay waa 211 211 marka maadaama soo baxdo halka marka waxa ka fahmaysa way qaybsantay point ma soo harin marka sa point soo harin zero qornaysa ugu marka waxa qoreyno right baan ka soo qoreyna right dhinacaas left right to left way marka zero qorna hadana laba u qaybi 205 laba u qaybi 205 waxa ku saarta 52.5 52 kaliya qoran marka maadaama in point 0.5 baa ku soo baxday marka 0.5 ku xisaabsanaysaayo halka kore ba wan qoranaysa marka hadana 52 waxa aan qaybinaynaa 2 waa 26 52 laba loo qaybshay waa 26 26 marka aan chacha ma soo bixin chacha ma soo bixin chacha baduus soo bixin waxaan qoranaynaa 0 hadana u qaybi 26 2 u qaybi 2 hadaan u qaybinaa 26 waa maxay 13 13 hadaba aan soo baxdo waa 0 13 hadaba laba u qaybi waa 6.5 hadaan laba u qaybinaa maxay 6.5
point five marka sixtan qoranayna point one soo baxay one baan qoranayna markasta oo point ku soo baxo one baan qoranaysa hadana six divided by 2 6 divided by 2 waa maxay 3 marka maadaama waa isla marka ay san chat soo bixin marka soo chat soo bixin 0 aan qoranayna haye 3 divided by 2 3 divided by 2 waa 1.5 marka 1.5 waa 1 baan haysana maadaama 1.5 inoo soo baxay 1 baan qoranayna waa hagaag hadana 1 baan u qaybinayna one already the one way no saaray one kii baan qoranayna marka aad u fiirso waa 1 waa 2 waa 3 waa 4 waa 5 waa 6 waa 7 waa 8 marka amidaana dheerayno waa si khaldan qorna midan kuma jirin xisaabta marka qorinay waa writing error all right marka maxay ino soo baxday xisaabteeni ee sidaas ay noo soo baxday marka sahla socotid ee de ma dhaafto waxa jira binary gu 8 taas ma dhaafayso 8 da yaan u dhaafi kara waxa si badnaan kara laakiin badanaa caadiyan waa 8 taas 8 taas ku shaqeysta marka een hadii lagu dhaho kan u bedel ee lambarka lagu siiyo lagu dhaho u bedel decimal markaan oo sida kale lagu dhahana qaabkee ugu bedelaysa waa su'aal qaabkee ugu bedelaysa hadaba wax kale ma sameeyaysid kuwan ayaa barse waxa dul saaranaysa wax jiraado ee power kooda ka ugu horey power soo maxay 0 kana power soo maxay 1 kana power soo maxay 2 kana power soo maxay 3 kana power soo maxay 4 kana power ki soo maxay 5 kana waa maxay 6 kana waa maxay 7 u fiirso marka power ba haysta ogow base-ka aad joogtid maadaama base 2 yahay markasta wankaas waxa lagu dhufanayaa qaabkan loo xisaabinayaa marka xisaabinayna rabno inaan u bedelno ila waxaan lagu yiri u bedel qoraalkaas ay haysato binary-ga aad decimal u bedel marka waxaan sameynayna 1 times 2 power of 7 ila kan ugu horeeyo power of 7 nuqta plus waxaan leenahay 1 times 2 power of 6 balaas saasan ku wadaynaa yani power of 6 marka waxa kaaga fiican ee balaas inaan dhahno hadana 1 times ee 0 wey oo halka waa 0 0 wey maadaama 1 aysan ahayn 0 times 2 power of 4 power of 5 marka ogowde 0 waxay ku dhacaa 0 tagaysa marka waxa kaaga fiican meesha 1 1 koodan inaad 2 power iska soo qaadid ka ugu horeeyo waa maxay 2 power of 7 waa 128 soo qaado iska soo qaado 128 qaab fudud plus 128 kana waa 1 2 power of 6 marka meel kasta 1 aad u 2 ku bedelo 2 power of 6 maadaama de 1 times 2 ay noqonayso waa isla meeshii 1 times 2 power of 6 wey marka 2 power of 6 waa maxay waa 128 waxay haysataa 64 maadaama way yahay balas halka ay 5 2 power of 5 what 32 laakiin 0 ku dhacaysa sida dartay times 0 ilaa 1 mar kasta waxa uu bedelay laakiin 0 hadii lagu dhuftay 32 0 lagu dhuftay waa ayba ka soo 2 power of 4 16 times 1 16 kadi ha ka soo iyaduna 3 power of 2 power of 3 8 times 0 waa 0 marka tana waa 2 tana waa 1 marka tan aan tagayna maadaama taas 0 soo baxsan markaas waa 2 power of 1 waa 2 waa 2 hadaba aan isku darsano marka xisaabteena aan isku darno waxa haysana 128 lagu daray 64 lagu daray 16 lagu daray 2 marka u fiirsa marka maxay ino soo baxay 210 210 baa saa inagu soo baxday markaan isku soo darno intaan marka waxa fahmaysaa hadda waxaad fahantay automatically haddii lagu dhiibo base 10 oo lagu dhaho u bedel base 2 waa u bedeli kartaa haddii base 2 lagu dhaho base 10 u bedel base 10 iyo waa decimal waa isku mid ama binary iyo base 2 waa isku mid marka haddii lagu dhaho kale kan u bedelna automatically qaabkan lagu bedelaa
waa hagaag. Haddaba marka kuwa kale aan aragno nafsu kale waa 120 loo bedelay base 2 iyadana iska process ka marnay oo bedelnay. Tanna waxa weeye binary homework adiga laga rabo inaad ka tirtaqaysid. Waxa laga rabaa inaad 180 horta u bedeshid binary. waxa laga rabaa 41 inaad u bedeshid binary sidaan u bedelnaa 210. waxa laga rabaa midaan kale oo qoran oo binary ga oo base 2 ga inaad u bedeshid base 10. waxa laga rabaa midaan kale iyadana inaan qoran inaad u bedeshid base 10 iyadana maadaama base 2 tahay base 2 iyo binary waa isku mid. waa yahay waa hagaag marka inta marka si fiican baan isku fahannay waa home wogeeni 400 haddaba inta marka inoogu eegyahay caakarkeena maanta aad baad ugu mahadsantahay waqtigaada qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.